siyaasi Cabdulqaadir Cali Yoobsi oo inta badan ka hadla xaaladaha waddu ku marayo ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay sidii looga faa'iideysan lahaa nimcadan idaaysa iyo waliba dadkan khasaaraha geysta marka uu roobku doo. Siyaasigu arrimahaas iyo arrimo kale oo badan ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Tan kale waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iideysanno nimcooyinka Ilaahay ina siiyey iyo roobka Ilaahay inoo shubay, iyada oo aynu maanta ognahay baahiyihii iyo dhibaatooyinkii inta badan inu soo maray ay nagu soo noqnoqonayay ee abaaraha iyo roob la'aanta ay ka mid ahaayeen, taasoo anigu intii aan garaasaday ay dadku ku jireen. Waxaan leeyahay oon soo jeedinayaa, waan shacbigeena iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa, waa inaynu ka korro baahiyahaas soo noqnoqonaya iyo abaarahaas inaynu ka korro baa loo baahan yahay, oo aynu wax qabsanno, waa aynu biyahaas cunayo maanta aynu ka faa'iideysanaba loo baahan yahay walaalayaal. Waayo ummadda haddaanay wax qabsan, cid wax u qabanaysa ma jirto. Waynu ognahay caalamku maanta markaad wax qabsataa unbaa ayunbaa lagu iman karaa ama wax lagu siin karaa, laakiin qof aan waxba qabsanayn wuxuu bala leeyahay war meesha muu dhaafo aad ka faa'iideysataan jaaniske. Marka cid wax inoo qabanaysa ma jirto haddaynan wax qabsanin. Waxaana leeyahay anigu ummaddeena ku talinayaa, war biyahaas cunaya ee markay roobku inoo da'o inta badan dadka uun inaga qaadaya ee aanina waxba ka faa'iideysanaynin, ee togagu markay rogmadaan waxay inoo soo kordhiyaan biyaha ina dhaafaya yihiin inay dad iyo baabuur inaga qaadaan iyo xoolaba, war biyaha aynu ka faa'iideysana baan leeyahay. Oo miyaynu kari kari weyne inaynu balliyo yaryar xitaa ku duno? Miya la kari kari waayo baan leeyahay. May waa caajis iyo aqoon xumo waxayna hayaaban leeyahay barta ina dhigay. Miyaynaan kari kari waayo inaynu xitaa balliyo yaryar ku duno? Waxaan qabaa anigu haddii aynaan wax qalab kaleba qaadan oo intaynu isu wada nimaadno gacmaheena inaan ku xidhi karno biyaha, gacmaheena oo qaliya oo bilaa qalabo oon cagaf lahayn inaanu gacmaheena ku xidhi karaa baan qabaa. Waana soo dhacdo dadkii naga horreeyay, ummadii naga horreeyay cawaankaaba saasay ku xidhan jireen, waadma kama liidana kuwa. Waxaan leeyahay gacmaheena inaan wax ku qabsan karnaaye, nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargabaale, biyo gacmaheena inaan ku cilbixi karnaaye, cid wax inoo qabanaysa ma jirtee. Xukuumadda shacabaha laga kaco meesha, waan leeyahay waxaa laga qabto biyaha soconaya. Taana intaasan kaga gudbayaa. Waxaan kala doonayaa inaan iyadana halkan kala hadlo xukuumadda oo runtii iyo asxaabta qaranka. Waan doonayaa aafooyin badan oo waddanka maanka ku aad ugu sii kordhay inay wax ka inay joojiyaan. Waa ay ka mid tahay qabyaaladdu sideen wada ognahay xisaabtu waxay yani maanta waxay ku ololeynayaan waa qabyaalad iyo reer hebelnimo. Waanan la yaaba waa waxyaabahan ka naxay weeyaan in oday weyn ama rag waaweyn ama rag dhalinyaro oo aqoon iyo jaamacad ka soo baxay inay yidhaan anigu reer hebel baana ama reerkaygaan u doodayna ama reerkayga waxa hadana iguma jirto, waa qabiil qaran laguma noqdo baan leeyahay. Haddii inta halkaa taaganahayna horumar iyo tallaabo ma qaadayno. Waxaan leeyahay ha laga waantooba qabyaalada asxaabtuna ha joojiso, xukuumadduna ha joojiso baan leeyahay. Waayo xukuumaddu imika intii ay talada haysay waxaad moodayaa asxaabtan inay shaarkiiba la baxday oo maanta iyadoo qaawanoo muduxa mutuga ay marka dadka dhex socoto weyn oo qofkii aan qabyaalada qoonin ay ku dhalinayaan. Waxaan leeyahay xukuumaddan intii ay talada haysay qabyaaladu way nagu soo shacab baxday, xadkii bay goosatay. Asxaabtana ka daalik ayaguna intii ay joogeen imika talada hayeen weliba saax ku doonayaan ayaguna xadkii bay kasii baxday qabyaaladu. Qabyaalada shacab iyo xukuumad iyo asxaaba dhinaca looga soo wada jeesto baan leeyahay intii inagu dhex jirtana meel ma gaarayno. Talabaan doonaya wax weynan ka hadlo, waxa weeyaan shaygan la yidhaahdo cadaaladda. Cadaaladdii waan ognahay maanta cadaalad haddii la waayo yacni meesha abnimo jirayo. Waxaan leeyahay iyadana cadaaladda xukuumaddu dhinaceeda ha xoojiso oo macnaa meel wanaagsan ha iska taagto oo dadka Ilaahayba kala xisaabto maye, ha u cadaalad sinta baan leeyahay. Talabaan doonayaa ta saddexaadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo musuqa oo maanta isaguna farihii ka baxay oo hantidii ummadda ay farihii ka baxday. Oo waxaan leeyahay war Ilaahayna wuu la xisaabtamayaa, adduun iyo aakhira waa lagu xisaabtamayaa, hantida ummadda u badbaadiya oo wixii u soo celin kartaan u soo celiya waxa imika harayna u dhowra baan leeyahay. Taana musuqaan kaga hadlaya. Ta kalaan doonaya inaan ku gabagabeeyo waxa weeyaan sixir bararkan waxa weeyaan sixir bararka maalin dhaweed waxa kasoo baxay wasiirka maaliyadda. Aad baan uga naxay hadal ay kasoo tiri waxba ka qaban kari mayno. Waxaan ku waan ka naxay runtii shir jiraayadna waan ka qabto. Waxaan ku yidhi haddaydan waxba ka qaban karin xukuumad ahaan, anigu waxaan ahnaa barnaamijkii saddex bilood gudahood wax laga qaban karaya lagu gaarsiinayay boqolka doolar saddex boqol oo kun ilaa afar boqol oo kun jaaniska anaga lumin lagu soo wareejiya baan ku yidhi. Way diideen, hadalkayga dhegu ma dhigin. Alxamdulilah xalay hadalka soo baxay waan ku farxay. Waa yidhi wasiirka maaliyadda waxbaanu ka qaban karayna iyo guddoomiyaha bangigu. Waxaan leeyahay waa idinku barbar taagannahay, guushu ee gadafulaynimadu waxay kaa fogaysaa guusha.
حتى سراو حق قبل كرميس ولا قايل لها جوشة كرميس لكن ديرنا أنت يجي سنمد واحد كقول له ويسا جوشة كقول له ويسا حتى ديرنا أنت يجي سنمد ولا تماده جوشة واد قارسة سومالي نروح حكومة مهما هذا بغيه بحنا نبوي كهذا حتى الغف الصقابتان هذا بقته كدلية لقى كل بح حتى هول كل صدر تد قبل كرميس هل كم بيكوت على العيد كقبل سامن ترتيب بحنا أنا نروح للأدوية واقف الصوريس وحن بعض الناس محد شريته وحاول قبل ويد وحن لايها لقول ديرنا هذا وحبينه قبل سكرنا شعبي حكومة بحال لي ما ده فعل يكرتي يا عقل سليم هلا لي ما ده يطلع إسكوم ده هلا سليم ما ده وحقب سنكرنا وحقب سنا بان لي حكومة دون تاهر بده هو نقط هدي أنا كن قو كرين كانس كي يوم تدخلوا منين أنا جنا يين قالوا منين أنا جا أودي أرى وصدق بلوت جدوه إن شاء الله تعالى وحول بقول بدنا كوك كرتين إنه كانس كهذا قالوا من بالله والسلام عليكم حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرجيسا.